الرحمن الرحيم أنا واحد مدين محمود اللي بنقوله قرتي لك ترسنا ودوان كيميد حبتها وصوم مريض ديجان كاس أبارو كجيران حيالي أنا قصار كي واحد هلكن كشيء كرمه وايو قولي هو يدا مادين إنك واحد يتاجن تعيدتك وولي بيمك وقت جي كلايل هو أي سو قلين ودتك حرات كاتشو حنوننا ورعسينهن waxaan oran lahaa horta gacan ilaahay ba wax lagu deeq baxay marka koowaad inaan istighfaar iyo ilaahay barino oo nidaano ilaahay oo adun ba gacantaada lagu baahi baxay ummadaas wixii gacan ilaahun ba lagu gabixi kara mar labaad ka waxaan lahayn Soomaaliland ganacsatada dawladda xukuumada waxaan lahayn deegaankaasi karuure ilaa eriyadaas soo dhan oo soo marnay xoolahi waa laga baxay imika noloshii dadka la isku haya dadkii ma noolaanayaan mise way dhimanayaan oo dhimashadii waliba bilaabantay waxaan lahayn dadkaas sidii loogu gurman lahaa haday ganacsato tahay haday xukuumad tahay haday dadweyne tahay aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa gurmad alle iyo gurmad binaadama labaduba u baahan yihiin intaasan ku soo koobi lahaanu hadal badan ma sii tarminayo waxaan lahayn ilaahay gacantiisana aan gacmaha hoos qabsanno wixii binaadan tari karana dadkaasi maanta way u baahan yihiin xoolo waa laga farabaxay laakiinse waxa weeyaan maanta dadkiisi loo badbaadin lahaa noloshii loo badbaadin lahaa baan leeyahay marka waxaan leeyahay dadka qurba jooga ah xukuumadda cid kasta oo waxaysata Soomaaliland dadkaas hoosa loo eego wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu